madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Shariif Sheekh Axmed ahna hoggaamiyaha madasha xisbiyada qaran ee dalka ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalku maraya isagoona eedeyn kulul u jeediyay madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Shariif ayaa waxa uu sheegay in madaxda dowladdu qorshaha ay ugu jirin in ay qabtaan doorasho, sidoo kalena aysan daacad ka ahayn heshiis laga gaaro xasaradaha siyaasadeed ee dalka ka dhici jira. Waxaan aaminsanahay in madaxda dowladdu aysan daacad ka ahayn in heshiis laga gaaro xasaradaha siyaasadeed ee dalka ka dhex taagan oo u dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, isla markaasna aysanba qorshaha ugu jirin qabashada doorasho heshiis lagu wada yahay, ayuu yiri madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale Sheekh Shariif ayaa waxa uu sheegay in dalkan laga keenay meel aad u adag, isla markaasna sidaa darteed marnaba aysan ogolaan karin in aayaha iyo masiirka ummaddu ay u afduubnaato shaqsiyaad gaara oo kursiga jeclaysanaya inay sii joogaan, waa sidoo hadalka u dhigay. Isaga oo ka digay dhibaato, uu sheegay in ay u muuqato in madaxda qaranku ay doonayaan inay mudugararsi ku sameystaan, taa uu sheegay inay tahay wax sharciga balwarsan. Ugu dambeyntii, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Shariif Sheekh Axmed ahna hoggaamiyaha madasha xisbiyada qaran ayaa ugu baaqay guddoonka golaha shacabka in ay ka fiirsadaan tallaabooyinka aan dastuuriga ahayn ee ay ku dhaqmayaan, isaga oo uu sheegay in ujeedku yahay xil kordhin oo uu xalaalaysanayo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waa sidoo hadalka u dhigay. Hadalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa waxa uu ku soo aadaya xilli weli xal rasmi aan laga gaarin arrimaha la xiriira doorashooyinka dalka, isla markaasna shirka go-aanka looga gaari lahaa ay ka soo horjeesteen qaar ka mid ah madaxda maamulada dalka oo cabasho ka madaxda Soomaaliya, kaa oo ka socda magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug.